ayuu ka geystay baarlamaanku iyo xubnaha golahuba. Intaas waxay ahayd guulaha ugu waaweyn ee baarlamaanku uu gaaray kalfadhigii koowaad ee ka soo bilowday 17-kii bishii January, kuna ekaay 17-kii bishii May ee ayuu soo dhaafay. Qorshaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka u yaallo waxaa ugu horeeyo tayeynta iyo tababarada xubnaha baarlamaanka, dib u eegista iyo ansixinta heer hoosaadka baarlamaanka, samaynta iyo ansixinta ilaa 25 sharci ama xeer, taas oo lamid ah in ugu yaraan wasaarad kasta kalfadhigan loo ansixin doono ama loogu talagalay hal sharci. Tii le sharciyo kale oo hortibinana in lagu kordhin doono, laakiin baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa oo qorshihiisa kamid ah ilaa 25 sharci inuu soo saari doono. Qorshaha baarlamaanka waxaa kamid ah kalfadhigan korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, ka qaybgalka dhismaha iyo sii wadidda golayaasha deegaanka, iyo horumarinta bulshada deegaanada galbi. Baarlamaanku wuxuu ka qayb geli doonaa, qaybna ka yahay hadda, dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya oo ku guda jira, sidoo kale doorashada dowladda federaalka 2021 ayuu ka qayb geli doonaa hadduu Alla yiraahdo. Ugu dambeyntii, baarlamaanka anoo ku hadlaya magaciisa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda galmudug, baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, hay-adaha horumarinta caalamka inay gacan naga siiyaan tayeynta iyo dhismaha baarlamaanka si uu ugu guuleysto gudashada waajibaadkiisa, horseedna uu ugu noqdo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda galmudug iyo wasaaraddiisa maaliyadda oo muddadii lasoo dhaafay iyadoo lagu jiro culays iyo xaalad adag dhexda u xirtay in gurnadii baarlamaanka aysan baaqan muddadii lasoo dhaafay iyadoo uu jiray culays aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha caasimadda iyo maamulkiisa iyo shacabka caasimadda oo si diirran usoo dhaweeyey una fidiyey gacan iyo gogol iyo soo dhaweynba baarlamaanka oo la-aantood aysan suurtagal noqon lahayn inuu guto waajibaadkiisa. Waa u mahad celinayna. Waxaan tacsi tiraayo leh u diraynaa oo naga geeriyooday kalfadhigii lasoo dhaafay, allah u naxariista, xildhibaan axmed sheekh yuusuf axmed galti, allah u naxariisto. Waxaa naga xanuunsan oo allah uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah oo buuxa noo siiyo. Xildhibaanada qaar naga xanuunsan, ugu horeeyo xildhibaan xasan xildhibaan cabdi xasan cilmi ilba yare, guddoomiyaha guddiga habdhowrka oo inaga xanuunsan, iyo xildhibaan cabdullaahi xirsi cagey xagey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo arrimo caafimaad dartood ugu sugan hadda dalka Turkiga. Waxaan alla uga baryaynaa inuu alla noo caafiyo. Ugu dambeynta, kelimadii furitaanka waxaan u dhaafayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Waxaan mar kale u mahad celinayaa magaca baarlamaanka galmudug, aqalka sare iyo guddoomiyihiisa iyo sanatarada nagala soo qayb galay munaasabadan si hagar la-aana kuga jawaabay dacwadii iyo kaalintii aan u fidinay. Waxaana jecelahay inuu ku soo dhawaado guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi cabdullaahi kelimadiisa. Falyatafadal mashkuura.
الله الرحمن الرحيم. مدحوينها دولة قبلت كقلب دك دوليها قرى شعب دولة قبلت كقلب دك سنة الرضا إيو حد ما نضى الهوضة أقالي برلمان كفدرال كالصوماليا حد ما نضى قرى شعب دولة قلب دك سراكيش عيد مرة قلب كالسدا دولة قلب دك هوينك إيه دلني يرضى مقال مرة حدان دولة قولت كقلب دك عاوة هلك فردية شغالها إيه قنع ستضى فنانين تا قلب دك إيه والفرافين تعاوى هلك جوكتا دمانتين دمانتين حبيبون أكسن باند الله سرانتا كدب وحا شرف نوع أنيقا إيا وقتيقا إلى السعوديبة دمانتين إنا نعاوى جوكنا مقالة دو سمرريب أو نبطة يقبوذهان قلب دك أو نبض وحانا نفردنا أو ننمد إنا نريد كلاقة يبقلنا كالفريطان كالفرد قلبات البرلمان قلبات قلب دك وآه قولوا سوهيتي قلب دك وايد كفو جايين لكن وايد لسعون صدح الرمال واتكوكو ليستين مددي يريد البرلمان كينا يا حكومة دينو ايد اسمين كدي وواح تاريخ ذا بال ذهب كقلي دون الرماس وحوي قل مدق او كلا فريدسن او علادي كجرتو اياد فري ستين او دي ستنا سوشين او سكاقر قادتين او اد سوالال تنماء او نبضاء ايدن كفري سيسين دقان كيني تلكيني او نبض وورسيت وارن انمرنا الليلة وكريم صوت وحوي ابوان عبد الروح يوسف ابوان ليلة ايا وحويري يسقو رادين ايا ورادين ايا دلك الصوماليا هقان مدهية أودتية ونبت كينا وحوي يا علاد الدمين كرا دبك يا بختين كرا يا دوني كرا نبت تلك هر مركيسيو دبك يا وحتري كرا وحن إسلاي هاي مرك قل مدد مدداس وحي هشي أما بارلمان ها هذا أما حكومة هذا أما مدحوين هذا هقانك وعبد الدوح يوسف كهد لي بعد الشيء وانا تكوكو ليستين وددك قل مدقنا وحي قاتين فكر كيف يعنى إيه مدح دو دوسو جينسي أي يبون قاتين وحان سلاح دب يا لوغا نقطة ورا يا لوغا صعب هكسقوا فقيا هاي دلكني قودهانتي ودل برواقع هدي اين النبض ايه التوفيق ايه سو تناسل
iyo wax isu quudis aynu helno horumar baa gaarayna. Galmudugna cagtay saartay jidka isaga, kolka ayaa laga noqonin ha lagu socdo. Taas intaasaan leeyahay. Waxa kale ee aad samayseen muddadii aad joogteen Soomaali gogol baad u fidisay, idinka oo aan cidna tuugsan ayaad u urteen guryihiina iyo xoolihiina iyo awooddiinoo dhan aad isugu geyseen sidii halka gogol aad ugu fidin lahaydeen ay Soomaali isugu iman lahayd, ay ku shiri lahayd, ay ku tashan lahayd. Idinka idinkuma xirna, kaalintiinni waad gudateen, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waxaan sugaynaa marka yacni in midho dhal ay noqoto oo idinku kaalintiinni waad qaadateene. Inta kalena inta idinku daydaan Soomaaliya loo soo saaraa sidaan galmudug aad uga dhigteen nabadda iyo walaaltinimada iyo isu tanaasul loo sameeyo oo dalkan dhibaatada laga saaro. Waad ku mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya. Intaa haddaan kaga baxo halkaas, waxaan sheegayaa baarlamaanka dowlo waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waa tanaynu caawa kalfadhigeeda u fadhinaa laani oo waxa weeye waa baarlamaanka. Wuxuu dejiyaa, waa aasaaska dowlo. Sababta loo leeyahayna waa maxay? Wuxuu ansixiyaa xukuumadda, wuxuu ansixiyaa madaxweynaha, wuxuu ansixiyaa garsoorka. Waxaa kale uu baarlamaanku sameeyaa sharcigii ay dowladdaasi ku shaqayn lahayd ayuu dejiyaa sameeyaa, wuuna ku kormeeraa xukuumadda, yacni kontrool wuu ku leeyahay. Waxaa kolkaa meeshaa ku jira saddexdaa laamood ee dowladda, midina mid ma hoos tagto, mid waliba shaqadeeda way u madax bannaan. Haddii markaa ay noqoto inaan laysku milmin oo laysku faragelin shaqada, waxay noqonaysaa dowladdaasi dowlad dhab ahaan u shaqaysa oo dadkeeda horumar gaarsiisa. Waxaan durba aragnaa dowladda halka ka dhalatay inay ku dhaqaaqday arrintaas oo dawaaba gaadheen, guulahan aad gaadheen waxaa sabab u ah ama baarlamaan ha noqdo, ama madaxweynaha ha noqdo, ama xukuumadda ha noqotee, waxay arrintaasi muujinaysaa isku duubnidiin. Waxaan leeyahay caawa, annaga sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaan idiin nimaadno oo aanu idinkala qayb galno furitaanka baarlamaankiina, kaasoo ah aqalka sare eed maqlaysaan. Inkastuu inagu cusub yahay oo inaan aqoon, dal kastoo adduunkan nidaamka federaalka qaata waa qasab inuu yeesha labaa weliba aqalka sare ama sanad ha loo bixiyo ama la qabsara ha la yidhaahdo, wuxuu qaabilsan yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa la ajigeed, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay wada hadda dowladda galmudug waa bilaabatay, baarlamaankeedu waa bilaabmay. Hadda kadib waa isku xirmaynaa, waynu wada soconaynaa. Sidaan anu maanta idinku nimid ayay noqonaysaa in guddiyay idiin yimaadaan ama xaggaa aad timaadaan oo ay noqoto inaynu
فكر إيه ترو إسراف سنو إسكان قبلنا أدي اللي يعني كلك وحن وركي يقصون بنا قال مدب ويقول ليستي هكو صعوت قوشة وليه نبيل الله ولي ملحوينينا هي قدومينا برلمان كنا وأم هاد علينيا قد هانتي النوايدين هاد علينيا آديات بعد ما زنتين وقت دير بارلجوبي مركاسي وحن لها وحن كل علينيا مكرفون كا القدومية في وقويا عادوا مع سيها قدوميه ما هاد علينتا قدوميها إيو سنة رديسة إيو حبيتان كا ووضع مناسبة دينا يفوريتان كالفرقة إنه وحاشو درسايا ونويريا مدحوين أحمد عبدي كارية وسلو بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها براها أغلق سنة دولة فرع أغلق صوماليا قدوميها برلمان كدولة قلبودك حلناها برلمان كاللبودة قولة دولة فرع أغلق صوماليا لابد قرة دورة قلب دوك قرة وسيرة يقرة برلمان كا ما يركا إيو ما ملك عاصمة سراكيشة سرسرة إيطالياشة قدمة قلب كسنا قيبها كردوان برشدة كسو قلب بشي مناسبة dhalinyarada da, gabdhaha salaadiinta odayaasha dhaqanka culimaadiinka inta qaybood ugu fadhiyo intaan sheekh xuseen iyo intaan xuseenba bahda saxaafadda fanaaniinta sharafta leh dhammaan magac kastoo looga soo qeyb galay munaasabadan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan u mahadcelinayaa si gaar ah guddoomiyaha golaha arday oo nagala soo qeyb galay munaasabadan furitaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda galmudug guddoomiye adigii guftigaa ku soo dhawaada waana ku mahadsan tihiin inaad nagala soo qeyb gashaan munaasabadan qaaliga ah waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka dowladda galmudug guddoomiyihiisa iyo guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh iyo xukuumadda galmudug sida sharafta badan dhammaan bulshada kasoo qeyb gashay sida sharafta badan ee shaqadii aada iyo aadka u sarreysa loo soo qabtay muddadii gaabneed ee galmudug tacusub la dhisay waxaan leeyahay waa maasantii runtii waxay noo tahay habeen weyn inaan caawa isugu nimaadno munaasabadan furitaanka kalfadhigii labaad baarlamaanka labaad ee galmudug oo runtii nagu qaali ah iyadoo sida la xusay ama la wada ogyahay ay galmudug gaartay guulo waaweyn oon alla subxaanah wa tacaala u mahadcelinayno waxaan halkaan rabaa inaan kula wadaago dhammaan madaxda iyo baarlamaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada anin yar ka xusood ama dul istaago waxqabadkii iyo hawlihii noo soo qabsoomay muddadii koobneyd taasoo noqonaysa waxaan dib loo xusuusanayo ama dib laysu xusuusanayo laga dharagsan yahay ama la wada ogyahay marka waa laba dhaafi karo in meelo laga xuso ama laysga laysugu runtii laysugu hambalyeeyo iyadoo aan
reer galmudug oo dhan uga mahadcelinayno meel ay joogaan baa qof walba qaybtu ka qaatay iyo muddii soomaaliyeedan taageertay intaba. Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa magacayga iyo magaca shacabweynaha galmudug iyo dowladda galmudug. Sharaf weyn bay idiin tahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka kalfadigii labaad ee baarlamaanka dowladda galmudug oo runtii nagu ah munaasabad aada iyo aada u qaali ah, ahna munaasabad dastuuri ah. Furitaanka kalfadhigan wuxuu ku soo aaday annagoo maalmo ka hor u dabaal degnay sanad guuradii 14-aad aasaaska magaca galmudug. Dad baan la yidhaahda galmudug waxay qaadatay 5 sano laga joogaa. Shan sano midayntii iyo midowgii galmudug iyo wax wada lahaanshiyaa laga joogaahe magaca galmudug waa 14 sano. Waxaana ka soo qayb qaadatay galmudug munaasabado waaweyn iyo shaqooyin waaweyn oo waddankan looga gudbiyey xaalado adag ayay ka soo qayb qaadatay. Waxaan si dhow ula wada socoteen howlihii iyo shaqooyinkii waaweynaa ee noo qabsoomay muddadii 7 bilood oo waxdhiman lasoo dhaafay ku soo gabagaboobay guul dhinacyo badan taabanaysa. Haddii aan wax yar qodobada ku dul istaago amaan xuso mudan ayaan iyo marwooyin madaxda sharafta leh iyo dhammaan ka soo qabgalayaasha, markii aada noo idmateen mas-uuliyadda hogaaminta galmudug waxaan ballan qaadnay in aan ka shaqayn doono sidii loo midayn lahaa galmudug xag deegaan, mid siyaasadeed, aniga oo u maraya hanaan dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa noo suurta gashay inaan xaqiijino dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin siyaasadeed oo horseeday galmudug mid ah taasoo dhinacyo badan ay ka qayb galeen hogaamo, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, saamiley siyaasadeed dhinac walba ay ka qayb galeen, keentayna galmudug oo mid ah oo xasilan oo siyaasiyan u xasilan. Sidoo kale waxaa noo hirgalay dib u heshiisiin bulsho oo ay noo qabsoomeen shaqooyin waaweyn oo taariikhi ah, halkaas oo beelo walaalo ah ku dhammeeyeen colaado muddo dheer soo jiray soo socday. Waxaa si gaar ah runtii mahadcelin u mudan inay dad halkan fadhiya iyo dad badan oo maqan oo reer galmudug ah ay gacan ka geysteen oo ka qayb galeen heshiisyadaas masiiriga ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacay oo guulo waaweyn oo dib u heshiisiin laga gaaray. Sidoo kale waxaa noo yaalla ama noo madlan goglo nabadeed oo bulsho oo aan rajaynayno inay guul waaweyn laga gaaro iyadoo gogluhu ay mar walba noo furan yihiin oo dib u heshiisiintu aanay dhammaanayn inta ay jiri karto khilaaf yar oo ka dhexeeya dad walaalo ah oo reer galmudug ah meel kastay joogaan. Geedi socodka dib u heshiisiinta halkiisa ayuu kasii socon doonaa, waana noo badan yihiin goglahaas iyo dib u heshiisiintaas. Sidii bulshada galmudug u wada noolaan lahaayeen nabadgelyo, walaaltinimo, hadda waxaa madlan sida hore u sheegnay goglo nabadeed oo runtii aan ka sugayno natiijooyin degdeg ah oo ay gacanta ku hayaan ay adihii u xilsaarnaa ama u qaabilsanaa galmudug inay taabageliyaan ama ay qabanqaabiyaan goglahaas ayna isugu keenaan dadka walaalaha ah ee meelaha qaar dhibaatooyin ku dhex mareen arrimaha amniga. Waxaan ku guulaysanay inaan xaqiijinay inaan xareynay ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanada qaar iyadoo inta dhibanna
لحرين دونه وقعنت الوهي إن صاح رضان وقيوا وين أمي من ورد ميين وحان مردو خلي جميل دونا ورور رضا طبابركة قرأي أهرساد شمال إذا ماذا تراويش تقلبه وطبابركة كوكرا قادرية دوكسيادة إن قرس إيه دان قرانة لنكا كلاي وحا نوان صعدة قرشاء أي وضو وزارة أبنجة ولو أساسي أما لو قد سيو إيه دان كبوليس كقلبه كاس والله فيلا يو إنو مردو هيركالو أما قبصوما ديسميسو وان رجيني إنو تابقالو وقت أميرا إن شاء الله سيدو كلا مجالة خوبية وحان سيدو جيني إذا ماذا بوليسكا أطوى برنبادة أرماء بادة إلى أن تحيبا هكال مدوك هو أسوى أن دي أديار أديار أمهاي إن أنت يأينو قرابينو أي سي أي أقوتان أهو القران سوكتا أبنك حيبا هكالدير إلى أن يكون ميستي كال مدوك وأي كتشري كران وحيابو شرح الدرعسي هو مستاقان للعكا وحا صعدا إذا مدى بوليس كانوا أي وضان أولا أي وضان أولا أو لدقال لنكا ماندوريها وبما تبع حسن كهية دائية تليرك المدك قيبنا كان نقضى حسن لوني درادة إيا الدنبية وحان بارلمان كان هوركين دونا هندسة شرعية لدقال لنكا ماندوريها ومهيم أه بدبادين تدني يرادة إيا جيلاش سو كوريا إيا قلبه لنكا كوحاها عقاك حصدا وإيضا دنباء وحي باللابان دقدقا غيون في العار النماء وحان بقادينينا عليك فانا كان بقاديو داد كرير بعد وينا إيا الشمالو وسيكي السنماله إساقات دفاعي وير رأي كسو قادي عقاك حصدا هو سو قادين جدكي جبكا لذلك الرئيس قلبه وحان وقوب آغيا إن أي قديار قروبان قرب استاقع إذا ماذا أبنك سي أرقاك حصادة وغحرينه ديجا ندا إيادتك أي نبكا كوهيان كورفر ديار مطلقين وعن أبو الضبير هل كان كبه قادرية إذا ماذا أبنك ee kala duwan ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka galmudug dhinaca cadaaladda waxaan ku hoggaaminaynaa galmudug cadaalad sinaan ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer galmudug isla markaasna wadata waajibaadka kaga aadan goota waajibaadka kaga aadan iyo dhammaan deegaanada iyo dadka reer galmudug annagoo taas ka amba qaadayna waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda galmudug kuwaasoo ah saldhigga midnimada iyadoo aad ka warhaysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee galmudug iyo xeeraalihii guud ee galmudug oo iyadoo mar dhow la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-adii garsoorka arrimaha dhaqaalaha dhaqaaluhu waa udub dhexaadka dowladnimada la-aantiisina horumar socon karaa ma jiro sidaa awgeed waxaan ku guuleysanay arrimaha soo socda kow waxaan meel marinay miisaaniyadda 2020 oo aan kordhinay in ka badan 90% marka loo eego sanadihii hore labo waxaan dardar gelinay dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda oo hadda maraya meel aad u wanaagsan
صدح وحن كوكولي سمي لما يستيرك حيارك الدغلقة وشان قوينية لما نعيدك للدوان عن شورها أيضا بيش سوسع تنا أي بالعبان دوران هدية يبا إدنو قادستا عن شورها نعيدك للدوان أفر وحا لما ديه نظام كأرورين تدغلقة وحتى ستة فرنان يجلس الحسابات له لو قاضوا أيضوا عيسان شرين عشور لقو قاضوا كاش إلا مرسيو رمعوا وحي تغلئة قصد الدحاء يدرون دقل مدو وانا عارين بقادين مدن وقولوا عنكم بقادين يوم سارة دمارية شان لقو طبعينتي وحال كربين دونا دقارها عشورها يضو لمرأيو نظام كا شقاليسين تهوفن وانا ارين وحكا بدري دونتا شقا ابور كا للي يرضى يدمان البلود ارينها نسمها قولياش القيامك ولا لي المنال يلي مروي وحدوكته هرمارك دقمويكا قلمدو وحوكوح ريهي نسمها قولياش دقمويكا إيوه ريستا معمولو أي صوت نورتان برشدة ديگان ندا أو نمان تود اسكوها فقسيهين أما إرهالكيهين وزارة داريماها قدوه وحي سطح لي بلوت إلاس قود بيهي كومش قول سنعيد صوت بسيطة قولياشة ديگمويكا وحانا هير قبقباء مرايا اسمها قولياشة ديگان نو نور تقمو وكم بدا قلبه وقد بنتي وحى أختين إن المدرب أي كوكولي ستي مرتي جالينتا إيو كاميرا جالينتا شيركي وسمراب كو وسمراب لابو وسمراب صدح ولوغا جود باي مرحلة أذاك إسماعيل وجودتي وحى أختين إنو تشيري مدمدو أما شاكي كتشري قاب كالدورة شو يدالكو كاريو وعن رئير قلمود وكتدين او اي قرب كسارتين إن اي قول صوماليات ديغان كان كيران قول لنجه ايوه دورة شو يدالكا ايضو ما تعاول اي قاب دورة شو ودالكو ليه سيدا الله سعطان ورجينينا ورالك وعليه كمقنا إن يكون صدران سهادة أركتين إن يكون صبيرية أركتدودة وحي قبعنا يكون أي شاكتان أنا وبركي هرانا بلغ هذا هذا أنا وبلغ هذا إني صدو إنينو ولأنا قبعنا أيهين بلسة دلك وحو يا شيء إتجاه إي قرشة دورشو وطا ما يستيرو معنا قراها بارلمانك شرفت له قراها شرح الدجين تقلمه وحان كعط سنية إسكاشي إسلا الشقين إسلا مايستير لقو كارو حسنوني سياسة دقالة أبني إيه هرمر إيه برواقه وعاك الفرق عن قوتنا إنا نديسو قد بينو هندسة شرعية ديوب آدو بضان ومهيمو أقل ودوك ودمان هي أدهة دولدو أنا شقين كرين إلا الأنصحيو أما الله ميل مريو هندسة شرعية داس وردي سيدا هل كان وزير كي وحدي ولا وزير دا وزير أحمد وكشاقي أينج أينام بطنين وسارة دود أحلي شرعي لميل مريو سيدا درتي شروعنا من تشعيدنا أي حكومته حتى صوبته وبنيهين وأنا ممكن صورنا هاي إن يقولها برلمان كوكبتو دوران واجبات كودا أو تردر كبير دوران حولها أيها هكا يقوليهين وحاصلوا كل برلمان كوكب هاد عليا شقدي لصومري إن أنا يدهين حكومته عليه هي حكومته يوكارتهاي أي كعنتو ذاكي قيستين هداي تهاي نوشيسين إيه هداي تهاي أولوها وين المسؤولات صومالية روقات مي
iyo hadday tahay galmudug gudaheeda inay ka geysteen gacan weyn oo baarlamaanka u shaqeynayeen si wadajir ah, gacmo isqabsiya, isku kalsoonaana. Taasna waxaan leenahay meeshiina ka sii wada, aan wada hirgelinno, aan wada xorayno, aan wada qaadanno inta noo dhiman, insha allah. Baarlamaanka sharafta leh waxaan leeyahay caawa noo ah reer taariikhi ah oo uu noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno mudanayaal iyo marweyn. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee galmudug. Waana mahadsantihiin.